kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddii aan ugu codsataa subscribe sharuga meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo jimcaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya madaxweyne axmed madoobe iyo guddoomiyaha golaha shacabka master mursal oo fooda isdara isla markaasina ka wada hadlay xaaladda dalka axmed madoobe oo siyaasad xoogan ka wada magaalada muqdisho kahor inta uusan ka duulin ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina sheegay sharciga doorashooyinka maalinta sabtida ah la ansixiyay isla markaasina doorashooyinka si xalaal u dhacdo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kulanka oo ka dhacay hoyga guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa waxaa looga hadlayay waxyaabo dhowr ahay oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo marxaladda kala guurka ahi ee had dalka uu marayo iyo waxyaabo kale ayay ka wada hadleen labada mas-uul waxayna si gaar ahi looga wada hadlay sida wararku ay sheegayaan arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo in sharciga maalinta berita ah la keeni doono la ansixiyo iyo arrimaha doorashooyinka ay soo dhici doono saan hor u sheegnay si kastaba ha ahaatee axmed madoobe ayaa waxa uu ku adkeeyey guddoomiye mursal in ay daacad ka noqoto in sharciga maalinta berita ah la hor keeni doono dhammaantood ee golaha federaalka soomaaliya ansixiyaan axmed madoobe ayaa horay ula kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen rooble iyadoo ay xusid mudan tahay in axmed madoobe uu kulamo gaar ahi ka wado tan iyo markii uu muqdisho uu kaga qayb galay shirkii dhowaanka dhacay muqdisho kaasi oo lagu go'aamiyey nooca doorashada dalka ay ka dhacayso si kastaba haatee axmed madoobe ayaa dardaaran xooggan siiyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya warar qaar ayaa sheegaya in baarlamaanka uu u ballansan yahay ama daacad aysan ka ahayn in halkaasi markii la geeyo sharcigaasi la laalo hase ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ay sidaasi ku hesho muddo kororsi aad u xooggan iyo ra-iisul wasaaraha cusub dhinaca kale faahfaahin weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaanada ka tirsan jubbaland waxaa soo baxaya faahfaahina ku saabsan dagaal ciidamada kenya iyo kuwa al-shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose ee koonfurta soomaaliya dagaalkani ayaa sida wararku sheegayaan bilowday markii dagaal yahano ka tirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada kenya oo marayay deegaanka taabta goob joogayaal ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin tiradooda waxaana weerarka barbar socday qaraxyo aad u xooggan wararka ayaa sheegaya in ciidamada kenya ay baaritaano ka wadaan deegaanada taabta ee gobolka jubbada hoose kadib markii uu dhammaaday iskahorimaadka iyo qaraxyada warbaahinta kenya ayaa daabacaysa in ciidamada kenya iyo al-shabaab ay ku dagaalameen gobolka jubbada hoose muddooyinkii dambe waxaa sii kordhaya dagaalada ciidamada kenya iyo al-shabaab ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose isla markaasina khasaaro xooggan iskala gaarsiiyey dhinaca kale nuxurka khudbaddii uu madaxweyne farmaajo ka jeediyey shirka guud ee qaramada midoobay soomaaliya waxay la shaqaynaysaa saaxiibadeeda caalamka si ay dadkeeda ugu dhisto dal dimuquraadi ah loo dhan yahay oo barwaaqo ah waxaa sidaas yidhi madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo xalay khudbad uu u jeediyey shirweynaha golaha qaramada midoobay inkastoo ay jiraan caqabado ka dhashay cudurka caabuqa 19 waxaa weli sii xooggan ugu shaqaynaynaa qabashada doorashooyinka qaran oo loo dhan yahay oo dadka soomaaliyeed ay go'aan uga gaari karaan mustaqbalkooda ayuu yidhi madaxweynaha madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay sare u qaadidda iyo dhaqangelinta dhaqan dimuquraadi ah iyo isla xisaabtan dowladeed oo u adeega shacabka soomaaliyeed ayuu yidhi madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inay guulo ka gaareen dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab waxaan si guul leh ugu adkaanaynaa halista argagixisada caalamka ahi annaga oo adeegsanayna ciidamadeena geesiyaasha ahi oo la shaqaynaya kuwa amisom iyo saaxiibada caalamka ahi si aan dunida uga dhigno meel nabdoon ayuu yidhi madaxweyne farmaajo waxaan ku kalsoonahay dadaalada dowladdeena iyo taageerada joogtada ahi ee saaxiibadeena caalamka ee muhiimka ahi madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in hoos u dhac dhaqaale xooggan iyo shaqooyin badan oo lumay ay ka dhasheen cudurka caabuqa 19 xog xasaasiya marwada koowaad ee madaxweyne farmaajo oo ra-iisul wasaare rooble hor dhigtay magacyada wasiiro ay rabto in lagu soo daro islamarkaasina wasiiradaasi qaarkood ay qaraabo dhow la tahay sida ay calansida media u xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan filla soomaaliya waxaa shir qaatay ku dhowaad 3 saacadood uu dhex maray ra-iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen rooble iyo marwada koowaad saynab macalin waa marwada madaxweyne farmaaje marwa saynab ayaa ra-iisul wasaaraha cusub hor dhigtay magacyada 3 qofood oo ay rabto in ay ka soo dhex muuqdaan golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub magacyada ay hor dhigtay ayaa kala ah 1 xildhibaan cabdulaahi goodax barre wuxuu abti u yahay marwo saynab 2 xuseen maxamed nuur waa marwada ina adeerkeed
ku-xigeenka gobolka Banaadir. Saddex, Cabdullaahi Biddaan Warsamme, Marwo Seynab ayaa habar yar u ah xaaskiisa. Afar, xildhibaan Cabdi Xakiim Macalin Axmed wuxuu qabaa gabadha ka yar Marwo Seynab. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub u soo dhiibay magacyada ay rabaan in laga dhex arko golaha wasiirada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Master Muuday, waxayna u soo dhiibeen ilaa shan magac oo la rabo in lagu soo daro golaha wasiirada cusub. كو عبد حكيم محمود حاج فقي مرفله، عبد القادر محمد نور جامع مرفله، دكتور علي سعيد دجل سويدو محمد مختار مرفله، فوسيه محمد شيخ مرفله، دمان تود بوحا لربا ان وزير دلغو صود راسا اهاتي مرسل اي مودي ايا وحا اي وطان رقاسي اي قبت داسي كو جورتيس لمركاسينة كتح موقضة وزير دل عصب سيك سواها اهاتي رئيس الوزارة عصب ايا لكال جي جي دان ايا اما لكال حد حدان ايا اس لمركاسينة قفل بوحا او دون ايا اما مسؤول كستا ان هالكاسي وزير او كل هادو لنا عكلا محيك وده هاد لين وارا اي حلبان دا بارلبان كا اي كسو جيدة هرشبالة مدحوينها الدولة قبلية هرشبالة محمد عبد واري ايا magaalada muqdisho kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ka soo jeeday Hirshabeelle. Kulankani ayaa ku saabsanaa isxogwareysi la xiriira xaaladda dalka iyo shirarkii wadatashiga ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka sheekeeyay muhiimadda shirarkii dhuusamareed iyo Muqdisho oo uu sheegay inay ka soo baxeen go'aanada muhiimka ahaa, waxaana uu xildhibaanada ka codsaday meel marinta go'aanada ka soo baxay shirkii wadatashiga ahaa. Waare iyo xildhibaanada ayaa iska xog wareystay muhiimadda ay leedahay dhisidda Hirshabeelle cusub iyo baahida loo qabo in waxgaradka iyo aqoonyahanada Hirshabeelle ay ka qayb qaataan dhisidda maamulkaasi cusub, xalna laga gaaro mushkiladaha soo noqday oo ay ugu horreyso ammaanka iyo dagaal beeleedyada Hirshabeelle ka dhaca. Si kastaba ha ahaatee, Waare ayaa xildhibaanada ka codsaday in la ansixiyo maalinta Sabtida ah ee la horkeeni doono go'aanadii lagu gaaray Muqdisho ee doorashooyinka, isla markaasina sheegay in dalka uu horumar u socdo. Dhinaca kale, xildhibaano si kulul uga hadlay dil iyo dhaawac ay geysteen ciidamada Kenya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dhacdo darraad ka dhacday gobolka Gedo, taas oo ahayd in ciidamada Kenya ay dileen hal qof oo shacab ahay, saddex kalena ay kaxaysteen. Falkaasi ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Yado oo 25 kilomitir dhanka waqooyi bari ka xiga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana dadka la kaxaystay ilaa iyo hadda la la'yahay halka ay geeyeen ciidamada Kenya. Xildhibaan Haashim Nuur Aadam oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa cambaareeyay falkaasi, isaga oo sheegay in arrintaasi ay ka dambeeyeen ciidamada Kenya oo aan ka tirsanayn AMISOM, waxaana Kenya uu ugu baaqay in looga baahan yahay inay falkaasi jawaab degdeg ah ka soo bixiso. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeso ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Kenya horay dhibaato xooggan loogu qabay, isaga oo sheegay in deegaanada Jubbaland uusan ka jirin wax maamul ahi, uuna ku baaqay in loo dhiso maamul cusub xilli madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ee ka howlgala dhanka xuduudda Soomaaliya weli wax jawaab ahi kama soo bixin oo ku aadan eedaynta loo jeediyey ee ah in hal qof oo shacab ahi ay ku dileen duleedka Ceelwaaq, saddex kalena ay ka kaxaysteen.